cumrada markay soo marayaanay miiqaad soo dhaafeen baa raggii intii kale cumro wada xirtay. markii laga reebo abuu qataada isagoon xiran oo raggii la socda, waa kii ximaarulwaxshigii dameerfalow waa la arkay wey, looma tilmaamin iyagoo qosqoslay oo isfiirfiirinayuu arkay, meeshay ishoodu raacaysay uu isha la raacay, dameerfalow taagan buu arkay, faraskiisii buu fuulay, waran baa ka dhacay. raggani way ogaayeen ninka muxrimka ah saydkiiyo waadhayna loo ogolayn, warwaranka isiiya wuli kusiin mayna la yidhi, inay garab ugu kaalmeeyaan bay ka cararayeen. intuu soo degay isagoo xanaaqsan oo warankii sii qaatay, buu bahalkii caydsaday, warankii buu ku dhuftay waa soo dilay, hilibkiina waa lasoo qashay, isagana waa u yihi nabigaa loo keenay calayhi isalaatu wasalaam. markaasuu wuxuu yidhi, waxay inkii idin ka mid ah oo dil yidhi miyaa jira? Maya. wax ugu kaalmeeyey miyaa jira? Maya. cunab uhi waa xalaale, nabiguna annaga waxiga siiya. ninkii abuu qataada ahaa haddaba miiqaadkii waa horuu soo dhaafay, isaga iyo ragga la socday iyagoona xarmanin. miiqaadka in laga soo xarmadana waa waajib. haddaba man taraka nusukan wey, waajib bay ka tageen. ilaan fuqahadu markay ka hadlayeen waajibaadka laga tegay, waxay leeyihin dan baa ku waajibi ninkii miiqaadka bilaa ixraamin soo dhaafay. nimankan waajib nusuk bay ka tageen, waajib ahaa oo miiqaadkii kama aanay soo xiranin, wayna soo gudbeen. binasi alxadiidi baa tilmaamaya, kadibna waxay xirteen dan bixiyana lama dhihin, oo nabigu wax lagu waajibiyey ma jiro. markaasna wuxuu leeyahay qadiyadan dan inuu waajibay ahayd qaacidadu, walxadiidu mushkilun, xadiidka aad buu mushkilu yahay. qoliyo iyagu culimmada kamid oo ibnu xasmi rag lamida waxay dhaheen waxaa la leeyahay dan baa waajibi, waa sheekaan sar iyo raatoona lahayn. kow, xadiidkan waad aragtaan bay yidhaahdeen. marka labaad, alaslu fii maali lmuslimi alcismatu wey, qofka xoolihiisa inay macsuum yihiin oo la taaban karin, walaa daliil la helo, walaa daliila. afar, ibnu cabaasna shaaficiya isoo kaan isku ogeyn ma aha qowlu saxaabi xujo ma aha, goormuu xujo noqday atharka ibnu cabaas? soo qowlu saxaabi ma aha, adoo halkaasaa la iskala dhacay jumhuurulfuqahaa, laakiin sidan ay mareen. ma laazimto bitarkihaa ka tegitaankeeda dartii shayin waxbana kuma waajibo, waayo marka horeba sunnada inaad la timaada kumaadan qasbanayn, waxaadan ku qasbanaynna u mudan maysid in waxoogaa iyo fidye iyo kafaare iyo ciqaab lagu saaro. kadib maalifku wuxuu yihi, faslun, waddimaau lwaajibatu fi lixraami khamsatu ashyaa, qofka muxrimka ah waxyaabaha haddii uu ku dhaco mukhaalafaadka ah, noocyada dhiigga laga rabo iyo hadyiga laga doonayaay waa shan qaybood. waddimaau lwaajibatu, dhiigaga waajibaay, fi lixraami ixraamka, sababtii u waajiba oo qofku uu khilaafay wixii laga doonayay, khamsatu ashyaaa, shan arrimood wey. axaduhaa, midka koowaad, kii ugu dambeeyuu ka bilaabayo, addamu lwaajibu, waa dhiigga waajibay, bitarki nusukin, camal laga tegay buu u waajibay, wahuwa kaasina cala tartiibi, waa la kala horaysiinayaa. marka koowaad, shaatun, neef ari aa lagaa rabaa, fain lam yajid, haddaanu heli karin, fa siyaamu casharati ayaamin, toban maalmood inuu soomo, halaasatin fi lxaji, saddex xajka ah gudihiisa, wa sabcatin toddobo, idaa rajaca ilaa ahlihi, markii uu ku noqdo. arrinta waxay u deliishadeen qowluhu tacaalaa, faman tamatta'a bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fa siyaamu thalaathati ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila. aayaddani waxay tilmaantay qofkii tamatuca oo marka hore inta uu cumraysto oo uu xalaal noqdo, goorta xajkii la gaaro, halka iyo makada uu joogo, markii hore meeshuu dooniba ha ka yimaadee, xajka intuu ka sii xirtay, miiqaadna aan laga rabin oon dib ugu noqonin, baa hadyigan laga doonayaa. hadyigan laba labadaba marka way u dhigeen sababta looga doonayo. marna waxay leeyihiin, miiqaad buu ahaa ninkani miiqaatiga ah,
mutamaticna nin miiqaatii oo bannaan ka yimid baa noqda. Waxay ahayd xajkii inaad miiqaadkaagii ka soo xarmato ma dhicin oo miiqaad maadan aadin, kulfadii iyo culayskii safartana waa lagaa daayey, muqaabilkeedana dem iyo hadyi bixi baa la yidhi. Taa waxaad ka garatay qofkii soo socday ee soo dhaafaybana in dem laga rabo. Cumuumanna miiqaadka in la aado oo laga soo xirta waa nusuk waajibaada, waajibaad laga tagay oo dhanna halkaasaanu marinaynaa. Mar haddii waajib laga tegay mas'aladan miiqaadkii aanu ku fasirnay, damkii waajibayay tartiib buu noqdo oo aayaddu sheegtay neef ari ah hadiye lagaa rabaa. Haddii aad weydo 13 maalmood oo soona lagaa rabaa, 3 xajkaad ku soomi oo maalinka 12, 12, 13aad baad soomi. Soomka markaan soo maraynayna waxaynu nidhi 3 maalmood waa ciid, lama soomi karo ilaa qofkii mutamatica ama 3 xajka inuu ku sooma laga doonayey baa laga soo reebay, sidii caaishiya ka sugan radiallahu canha waardaaha. Mar kalena waxay yidhaahdeen qofka mutamatica cumruu xirtay uu iska xalaal noqday, nasashiya tamashleyn iyo raaxaysi buu iska galay, ninna intuu soo xirtay buu xajkii ixraamkii iyo shucsan qubran la taagan yahay. Ninkan maadaama faakihaysiiyo waxoogay yar tamashleynayo iska yar raaxaysi iyo tarafuhu uu galay, xajkana shucsan qubran loo baahnaa, aleelah iyadaana badiil inuu bixiyo wax bixi dhiibo oo wax dheeraada la dul saaro waa loo baahan yahay bay yidhaahdeen. Xajkiina sidii ixraamka loogu joogi lahaa, loogu taagnaan lahaa, waxoogay naqsi baa galay bay ku dareen shaaficiyadu. Wathaani nooca labaad, addamu lwaajibu, waa dhiigga waajibay, bilxalqi, timo la xiray ama la gaabiyey, watarafuhi, waxoogay iska tamashleynaya raaxaysi, wuu cala takhyiiri. Dhiiggan waajibkaana adigaa kala dooran, cala takhyiiri kala doorasho wey. Shaatun neef ariya aw sawmu 3 ayaamin, ama 3 maalmood in la soomo, aw itasaduqu, in la sadaqaysto, bi 3 asucin, 3 suus, calaa 6 masaakiina la siiyo, oo mid walba suus nuskii la siiyo. Tanna waa qur-aanka horta inay takhayir tahay, fidyana ka waajibi. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla, faman kaana minkum mariidan, qofkii idinka mid ee xanuunsan, aw bihi adan min ra'sihi, ama madaxa dhibi ka haysto oo kadib xiira, fa fidyatun baa laga rabaa, min siyaamin soon ah, aw sadaqatin, ama sadaqa, aw nusukin, xoolo la gowraca, aw ama ka adigu doonto takhyiira wey. Soomku aayaddu cadadkiisa ma sheegin, sadaqadana waxaa looga jeedaa tacaam iyo cunto masaakiin la siiya, cadadkeeda ma sheegin. Laakiin xadiidkii Kacb bnu Cujra sheegeen soo tilmaanay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi neef ariya gowrac ama 3 maalmood soon ama 6 miskiin quudi, faraqan, nuweelka faraqa la yidhaahda ku quudi, walfaraqu 3 asucin, 3 suus buu ahaa, waa riwaayada ku asaxday. Suuskiina waa 2 kiilo iyo 300, 2 kiilo iyo badh, hadda intaas zakada zakatulfitriga ku bixinna wey, haddaan 2 kiilo iyo badh nidhaahno oo 3 qof miskiin lagu dhu 6 miskiin lagu dhuftay wey, waa 3 lagu dhuftay, waa ilaa 7 kiilo iyo bar ba waxaad u qaybinaysaa calaa 6 masaakiina, midba kiilo iyo wax yar buu helayaa, intaasaad siinaysaa masaakiin 6. Taa iyadana tartiibka iyo qadarku iyo takhyiirka iyo taqdiirku waa mas'ala nas oho muranyaan la gelin. Wathaalithu, nooca 3aadi, addabu lwaajibu, dhiigga waajibay, biixsaarin, dhexda in lagugu hor istaagay wey, fayataxalalu, wuu xalaal noqon, wayuhdii shaatan, neef ari ahna hadiyad buu u bixin oo uu gowrici. Masaladan iyadana qofka ixsaarka waxaa loo jeedaa qofku xaj buu aaday ama cumruu aaday, wuuna xirtay, laakiin way u suuroobi weyday inuu xaramkii gaaro.
ama dhexdaa laga soo celiyey, dhexdaana laga soo celiyey, ama cudur iyo xanuun baa xanibay oo xajkii ku tegey, amaba xaalad kaloo jidka u ogolaan weyday, ama nabadgelyo xumo guud baa ka dhacday oo jidkii colaad iyo burcad baa ka dilaacday, qofkii uu gaari waayo marka, ama isagaa si gaara loogu tacalluqayo waa la soo celiyey, gelitaankii baa loo diiday, ama ixsaarka si kaloo ugu dhacay oo tacalluqaasoo intuu meesha tegay baa isagoo loo ogolay inbuu jiddo iska soo aaday, markaasuu maalinkii xajka la aadaya noqon yiri oo kontaroolkii baa lagu dhigay deedna, qaar baa xabsi loo taxaabaayo, xabsi la geliyaalana soo tarxilaa, mana xajiinugu reedha jiddadaad ku didaysaan xajkiinayba khatar gelinay, haba la idin tarxiilay, xajka markaad dhammaysataan maa aadaan baan dhihi jiray. Haddii saado xajka aan aadin oo soo socdo, inta lagu qabto xajki lagoo lagu tarxiilay maxaad faayiday? Calaa kulli xaal, qofkii duruuf baa ka hor istaagtay inuu xajkii aado, ixsaar baa la yidhahdaa. Haddii arrintaasi dhacdo, fain uxsirtum famastaysara min alhadyi baa lagaa rabaa. allahuma ilaa xaala waaxida maahane, xaaladaasi waxaa weeye markaad xajkii iyo cumrada xiranayso, gaar ahaan hadday xaalad cabsi jirto ama xanuun aad ka baqayso ama wax kaa iska dabamarsan yahood cabsanayso, markaad xiranaysaa waxaad dhihi allahuma maxillii xaysu xabastani. taa waa masala nasaho fuqahada jamhuurtooda aan qabin, waxba ka bedeli mayso. shardigaa xiro, nabiga gabar baa u timid cali sa rasuulku ilaahina xaj aadaan rabaa sibaan u cabsanayaa bay tidhi. kaasu nabigu xajo washtariti, shardina xiro, waxaadna tiraahdaa allahuma maxillii xaysu xabastani, ilaahow waxaan isaga xalaal noqon oon kusoo kala firayn, hal ma allaalay meeshii laygu xayireen dhaafi waayo. hadday arrintaa kugu dhacda markaad ka cabsanaysay, dharkun baad iska bedeli, hawshiina way dhammaatay, taxallul kale lagaama rabo, hadyi lagaama rabo, wax lagaa doonaya lama arko. haddii kale famastaysara min alhadyi wey, hadyigana hadba wixii kuu fududaada, shaatan neef ariga oo masalo muran ka yar taagan yahay, laakiin wixii kuu fududaada mar haddii la yidhi, tii kale tamatucana famastaysara min alhadyi la yidhi, naskuna shaatun ku fasiray xadiidkii kacab ibnu cujra, tarna famastaysara min alhadyigii shaata lagu fasiray ee kale kaun raacide ilna famastaysara min alhadyi baa labadaba qur-aan ku isticmaalay. nabigu calayhi salaam xudaybiya, waagii cumratu lxudaybiya ay yimaadeen, wakiinba ka loo diiday inay galaan, ee biyihii iyo ceelashii yaryaraayee biyaha daraayee xudaybiya lagu hor istaagay, oo hadda kontaroolka jiddi iyo maka u dhexeeya meesha shumays la yidhahda uu ku yaalla eeriyadaasu ahaa, oo halka xaramku ka bilowdaa, xuduudu lxaram ay ka bilaabatay meesheeda, kadib halkiin bay xoolihii ku gowraceen, wayna ku xalaal noqdeen, wayna iska noqdeen. heshiiskiina waa kii sanadka dambe cumratu lqadaa inay yimaadaan u ahaa, taasaa uu daliilay in la xalaal noqonayo hadi la geeriyay, taana waa tustay. waraabicu nooca afraad ee dimaada waajibada ah, adabu lwaajibu, waa dhiigga waajibay, biqatli sayd, waana dishay uu isaguna cala takhyiiri weeye, taana qur-aankaaba sheegayo ya ayuha aladiina aamanuu layabluwanakum allahu bishayin min asaydi tanaar weydiika marka laga hadlay wa kii aayadu aakhirkeeda tiri waman qatalahu minkum mutacamida fajazaau mislu maa qatala min annacam, jazaa abaalgud waxaa laga rabaa wuxuu dilay oo kaleeta ah, inuu soo hadiyeeyo xaramkana keeno. waxaan dam lagu leeyahay oo dhan gabagabada waxaan tegi doonaa dhammaan xaramkaa lagu gowriciye, halka neef fadhiisaga gowraca mays neefkaariga masaakiinta xaramka xaqul hilibkiisa xagga inaad geysa wey, ama xaggaa ka gado, ama intaa lacagta dirto qof kale aad tiraahda meesha ka gado masaakiinta si, laakiin gurigaygaan ku qala neefkii ariga ahee reeraha iyaga lama ogola. marka ayaddu waxay tidhi mislu maa qatala min annacami, wixii aad dishay wax u dhigmo xoolaha oo kale hadduu yahay neef xoolo aad bixin, waxay yidhahdeen geli haddaad disha neef gela waay, haddaa dameer farow iyo biciid iyo dishana neef lo-a waay, haddii aad disha bahashan eelada iyo kaleeta aad dishana neef riyaa waay, oo arecada
midba neefku xoolahan uga dhigma haddii uu jiro kaasaa lagaa rabaa. Kuu dhigmayaa go'aaminaya yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, laba qof oo caadiliina oo wax kala yaqaana baa intay waxaa dishay qiimeeyaan bay waxa uu dhigma xoolaha bay sheegayaan. Hadiyan baaliqa alkacbati, waa hadi la hadiya la geynaya kacbada ee gurigaaga ku qalan maysa, taa waa khiyaar cala takhyiiridii wey. Aw kafaaratun طacaamu masaakiina, ama kafaara gudaad masaakiin quudiso, oo cadlu dalika siyaaman, ama intaa wax u dhiganto soona. Saas darteed buu yihi in kaana saydu, haddii uu yahay mima lahu mithlun, wax wax u dhigmo xoolaha uu ku jiro la dhaqdo, akhraja almithla, buu bixin, min annacami, kamidu hadyaad u bixin, aw qawadahu, ama waad qiimayn, washtaraa biqiimatihi, qiimadiisii waxaad ku iibin, طacaaman cunto, watasadaqa bihi, wuu sadaqaysan qof, aw saama, ama wuu soomi, can kulli muddin, mudkii kastaba yowman baad ka soomi, cuntadii intuu raash lacag dhaqaa lacagtaasi qiimadaasi cunto goyn lahayd baa la qiimayn, intaasoo cunto oo mud bay noqon lahayd, intaasoo mud baad ka soomi. Macnaha kiiladii afar mud wey, kiiladiiba inta kiilo uu yahay inta la xisaabo baad kiiladiiba afar maalmood ka soomi. Oo mudkii yow maxaad uga dhigteen, waxay dhaheen qiyaasan sawmkii qofkii fidyo bixinaya sheekhulkabiirka ahaa, soomku sow muddan uma dhigmaynin ninkii kafaarada bixinaya, haddaba yowm soomkeedu muddan buu dhigmaa. Haddaad cidlu daalika siyaama lagu yihin dhiganto soona, mudkiiyo maalin wey, halkaasay cususiiyeen. Haddii uusan wixii masal ba lahaynba, shimbir baa dishay, waxaan masal lahayn baa dishay. Wuxuu yidhi wain kaana saydu, hadduu yahay mimaa laa mila lahu, wax xoolahan wax u dhigma aanu jirin, shimbiraad laysay de xoolihiina uma dhigmaa, neef xoolo lagu soo qabta male, akhraja biqiimatihi, buu ku bixin طacaaman, iyada qiimada cunto ah, aw saama can kulli muddin yowman, aa maalin kastaba mud baad ka soomi, maalin kastaba mudba mudkiiba maalin baad ka soomi, ama cuntadii baad bixin. Waxaa ka bixin khiyaarkii ahaa mila dalika baa ka bixi, oo mili male isagii oo kaleeto malaha. Fuqahaaduna waxay isku dayeen inay xayawaanaadkii ugaadha ahaa ay tiro koobaan, mid walba oo xoolahan wax u dhigma lehna ay bixiyaan. Qaar ba waxay dhahen sagaara haddaad disho waxar yar baad bixin, bakayla haddaad dishana ilmo yaroo ida aad bixin. Ilaa halka ay gaareen fuqahaadu ijtihaadaadkoodu waa kala duwanaayeen, laakiin tafaasiisha haddii loo tago minhaajka haddii la gaaro wax badan oo faahfaahin oo wax walba masalka uu leeyahay baa ijtihaadkoodu tagay. Dad culimaana way ahaayeen, dad xayawaanka si fiican u yaqaanana way ahaayeen, innaga de xayawaanka iyo xoolihii baaba jiilkeennan dambe baa wax garanayaba sii yaraanaya. Walkhaamisu kashanaad ee ugu dambeeya, addamu lwaajibu, waa dhiigga waajibay, bilwati, galmi iyo gogol la isugu tegay, uhu cala tartiib, isaga waa la kala hormarinayaa. Marka koowaad badanatun, neef geela horta laga rabaa, fain lam yajida, haduunan heli karin, fa baqaratun, neef lo ah, fain lam yajida, haduunan heli karin, fa sabcun, toddoba min alghanami, aa laga rabaa ari ah, fain lam yajida, haduunan heli karin, qawama albadanata, buu qiimeyn neefkii geela ahaa. Ilan waa dhici kartaa meelo waddanaan geelba laga aqoonin inuu jiro. Markay ugu yaab badneed waxay ahayd nin Turkiya, wuxuu nagu yidhi hilibka geela ma cuntaan, ka saxaari haa oo doofaarka maa iska cuntaan buu yidhi. Haddaad geelba cunaysaan doofaarkana maa iska cuntaan buu yidhi. Ninkaa waxaan halkaa ka garan weligiiba ka ab ma maqalba geel baa la cunaa, geelaba wax kale u haystaa. Ninkaasoo kale badanatan bixi haddii la yidhi xagee ka geeli, qawama albadanata, buu qiimeyn neef geela, washtaraa biqiimatihaa, buu ku iibsanayaa طacaaman, cuntuu ku iibin, watasadaqa bihi, waa sadaqaysan, fain lam yajid, haddaanu helin, saama can kulli muddina yowman, buu ka soomi. Qadiyadan neef geela in la gowracayay waa asar Ibn Cabaas ka sugan. Ibn Cabaas uu leeyahay waxaa la weydiiyey
nin haweentiisii ku dhacay isagoo taxallul awal sameeyey, laakiin tawaafkii ifaadaha weli aan gaarin, bay isku fakadeen oo waxtalo farahooda ka baxday. Wuxuu yidhi xajkiisana wuu badan, badanana wuu gowrici, saasuu yihi Ibnu Cabaas radi allahu canhu waarda. Dhowrka saxaabo kalena waa laga warwariyey aahaar qaarkeed, turuqdeeda asaaniiddeeda uu xogay hadala ku jiro. Taasi waa badanada. Maxaa neef loo iyo toddoba ari a keenay? Waxay yidhaahdeen mas'aladan wax cad ma hayno, laakiin annagu sii wad soo wad neef geelun baanu qiimeynaynaa. Neefka lo'da ana waxaan ka dhignay geela oo kaleeto, marka la waayena toddoba ari aan neef geela lamida ka dhignay qiyaasan calaa ludxiyati, baabul udxiya iyo xajku way isa soo galaan. Udxiyadana waxaa la yidhi badanadu can sabcatin weeye, walbaqaratu can sabcatin, toddoba neef oo ari ana toddoba qof bay ka gudaan. haddaba neefka lo'da iyo toddobada arigii badanatan bay u dhigmaan fii baabi ludxiyati. waxaana waa hadyi xaramkii loo wado. hadyiga xaramkii udxiyaduna tashaabuh badan baa ka dhexeeya. horta tan halkaasay nala gashay bay yidhaahdeen. markii la yidhaahdo ha la qiimeeyana, hadday qiimeyn timaado oo masaakiin lagu sadaqaysanayo ama laga soomayana, de haddaabun soo marnay hadyan baaliq alkacba tidi saydkaan soo marnay, qeybkana ugaa dhiibaan gelinay bay yidhaahdeen, halkaasaan la doonanay. oo darteed wuu qiimeynayaa iyadiibuu cunto u bixinayaa, aw sadaqatin tiibaan la kala mid dhigaynaa, waayo waa laba dam oo kilaahumaa filxaji ku waajibay oo tashaabuh in la qiimeeyo oo sadaqo la bixiyo ama laga soomo iska shabahay, isku xukun inay maraan ay qaataan baa laasima bay yidhahdeen oo qiyaasanayna, halkaasay la mareen. walaa yujzi'uhu ka gudi maayo alhadyu hadyi la gowracay, walaad icaamu cunto la bixiyey ilaa bilxaraami maahane, masaakiintaas xaqan iska leh, meel kale kuma asaxdo, baaliq alkacba tidiileh. wayujzi'uhu waxaa u gudaya an yasuuma inuu soomo, xaysu shaaca meeshuu doono, waayo soomku waa un isaga unbaa soomiye, manfaca dad kale gaaraysa maaha. walaa yajuusu ma banaana qatlu saydi alxarami, xaramku ugaa dhiisa in la dila ma banaana. walaa qatcu shajarihi, geedihiisi in la gooyana ma banaana. walmuxilu walmuxrimu, ninka muxrimka iyo ninkaan ahayn ee xalaashaaba fii daalika, taxriimkaasa waa un waa u siman yihiin. xaramka makuu ka hadlayaa? ka madiinana waa la mid. oo nabigu calayhi salaam wuxuu yihi xaramka markuu ka hadlahayey geediisa lama guri karo, ugaadhiisana lama didin karo, baadidiisana lama qaadi kara, ilaa qofkii weligii cimrigii yaboynaya wareejinaya maahane, geedihiisa iyo cawskiisa banaankaana lama guran karo. markaa way markuu cabaas leeya rasuulka ilaa idkharka maahane, idkharka dabkana waa ku shidanaa, guryahana waa ka dhisanaa, isaga nooga reeb, guryahana waa ka dhisanaayo intaan hararada ka samaysanno baanu aqal soomaaliga oo kale ka dhisanaa, dabkana waa ku shidanaayo ninka dabka shidaya waa geed kurul oo hadda isagoo roobkii ka qaaday baa madagta lagu dhaliyaa, waa geed dabku qabsan ogyahay. hadda kibriid haddaad bi ka siiso oo geedka idkharka la yidhaahdo, soomaalida qaarkood waxay geedku u ogyahay geedkan maadha la yidhaahdo, an soomaalida qaarkood dhurbada ay u yaqaanaan buu geedkaasi shabahaa, hadduusan isaga ahayn waa geed kulaylo, isagoo hadda roobku qaaday markaad dab shidan rabto eed madagta dhalin rabto, madagta waa taqaanaan sooma, labada geed markii dabka laga dhalinayo isagaa la soo saaraa, buk dabka durba waa qabsanaya. waxaad moodaa geedku nooc baaziila inuu ku jiro. saa darteed wuxuu weeye dabka waxaan ka dhalinaa kibriidna ma laha, meelo gaasana dadku ma lahayn, madagtaa dabka laga dhalin jiray, dabkaan ku dhashannayaan la goyna haddii la yidhaahdo dab la-aan hala farfadhiya wey. marka geedkan dabkana waa ku dhashannaa, aqallana waa ka samaysanaa, iyo hararade kaa nooga soo reeb wey, da wuxuu yihi kaa maahane. waxa laga hadlayo waa geedihii iyagu dhirtii iyadu iska baxday, tan la beeray maaha, tan la beeray way ka duwan tahay oo bidaliil makiya madiinaba inay beera lahaan jirtay, geedaheeda timirtaana lana guri jirin, lana fali jirin, lagana shaqayn jirin, taa maaha. geedaha dhirtii iska baxday wey, madiina waxay la dheertahay, geedaha banaanka ka baxay haddaadan dowlad ka cabsanaynin ood aragta nin goynaya oo guranaya kana awood badan tahay, wuxuu hayanaad ka furataad xaqu leeda
wuxuu alaab wato iyo wuxuu lacag wato iyo wuxuu qalab wato wuxuu dhan waa xalaal haddaad ka furato. sidii sacd ibn abi waqaasba uu nin ku sameeyey nabigu aan ka maqlay calayhi salaam, isagoo meeshan caqiiqa geelo guranaya u yimid, dheg buu waxaa haysa dhig waryaa maantaaba haniimo meel dhow, haniimo baaridaa meel dhow laga helay. marka ninkaa wuxuu wato waxaa weeye dembiguu galay, wuxuu wato dhan baaba xaaraana faasku wato, shaatiguu qabo, adu cawradiisoo banaanka ha dhigin, jeebkiisana baaro, saacadda ka furo ilaa akhirkiisa. calaa kulli xaal, xaramka madiina iyo makaba waa isugu mid, nabigaana calayhi salaam isku mid ka dhigay, labada waa la xaaraantinimeeyey. ninka xalaasha iyo ninka muxrimka inay waa dheedee dilaan, geedaheedana gooyaan, geedaha caadiga isaga baxay weeye, midna lama ogaasa. haddeed xaramka markaa tagta xaraameynka, shimbirtaa duulaysa iyo qoolleyda meelaha yaacaysa wax cunaysa, ha ku xadgudbin, gaarina ha ku dhufanin, lama ogola, adiguna waxyeeli. halkaasa marka cawsh ku diinaynaa. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وحن سو قرني قال المؤلف كويري كتاب البيوعي وغيرها من المعاملات. markii uu soo dhameeyey qaybtii hore ama rubucii hore ee qaybta cibaadaadka ahayd, qaybtaasoo ahayd qaybta ka dhexaysa iyo xiriirka ka dhexeeya qofka aadamaha iyo rabbigii, maadaama qofka aadamaha loo abuuray cibaadada rabbigii inuu caabudo, dunida camal uu qabto waxaa ugu muhiimsan inuu saxo sida uu rabbi u caabudayo subxaana. cibaadada asaas waxaa u ah, markii caqiidada laga soo gudbo arkaanta iyo tiirasha islaamka ee afarta oo salaada, zakada, sawmka iyo xajka ah. intaasaa waxaa la ysku yidhahdaa rubucul cibaadaad ama qaybta cibaadaadka la ysku yidhaahdaa. saas darteed qofku baahida ugu badan ee uu qabo ee la xiriiraysa ee la saaxiibaysa adduunyadan iyo maalinta aakhiraba waa inuu marka koowaad barto cibaadaadkii, oo ah xiriirkii iyo calaaqada isaga iyo rabbigii ka dhexaysa. saas darteed bay culummadu waxay wada hormariyaan fuqahadeennu qaybta cibaadaadka. waxaa laga yaabaa inay ku kala aragti duwanaadaan afarta ama ahane waxyaabo kale oo cibaadaadka asaas u soo gelaya ma jiraan mise ma jiraan, ba qaar meel halkan ku haboon baa jira mise qaar gadaal ku haboon baa jira, siday fuqahadu ugu qaybsan yihiin baabuljihaad oo kaleeto. ma qaybtan uu ka mid yahay cibaadaadka ah maadaama usuushii diinta iyo caqaa'idkii lagu difaacayo, mise qaybta u dambaysa jiraayaadku ka mid yahay maadaama meel dhiig ku daadanayo oo la dagaalamayo ay tahay. markii la dhameeyo calaaqada rabbiga iyo adoon ka dhexaysa, inta ugu muhiimsan baa waxaa loo gudbaa qofka bini aadamka ah noloshiisa asaaskeeda calaaqada iyo xiriirka isaga iyo aadamaha dhex mara. saa darteed qofka waxaa dhex maraya isaga iyo aadamaha calaaqaad. calaaqaad iyo xiriirka dhex marayaay saddex mid buu noqon karaa: inay wax isweydaarsi tahay iyo wax kala qaadasho, oo noloshu asaaskeedu uu ku salaysan yahay qofna isaga iyo waxa uu haysta inaanu ku filayn, ee isaguna uu u baahan yahay dadka kale xooggooda iyo xoolahooda, qof dadka kalena isaga ay u baahan yihiin xooggiisa iyo xoolihiisa. waana nolosha lafdhabarkeeda qaybta mucaamalaadka iyo buyuucda la yidhaahdo wey. qofku markii uu rabbigii caabudo, inta uu shaqaysta calooshana wax galo, jirkiisa haddii uu caafimaad qabo, markaasaa waxaa ku dhasha dareenka shahwada. waxbaad shaqaysatay, xoolaa meel ku yaalla, xilliga reer biil waad ka bixi kartaa,
meel baad ku tiirsan tahay, halkaa marka uu isyiraahdo baa mucaamalaadka iyo buyuucda kadib waxaa laga hadlay qaybta calaaqaadka qoyska iyo samaynta qoys oo qismu nikaax iyo tawaabicdiisi ah. intaa waxaa ka dambeeya waxyaalada bini aadamka dhex marta oo naf iyo taraf iyo maalba yeelata, isku dhaca aadamaha dhex mara iyo xuquuqday kala yeeshaano qismuljinaayaada oo qaybta ugu dambeysa kitaabka. halkan mualifku raximahullahu tacaala haddaba rubicii labaad ee wuxuu galay nolosha asaaskeeda iyo lafdhabarkeeda ahaa, waxaana uu yidhi kitaabu lbuyuuci waqayriha min almucaamalaati. halkan beec keliya lagama hadlaya sidaa kuu muuqata, beec iyo ganacsigii iyo waxyaabahaan ganacsi ahaynoo xiriir dhaqaale oo dadka dhex maraya. halka kayriha min almucaamalaad wuxuu uga jeedaa inta wadaadadeennii soomaaliyeed markii minhaajka la akhrisanayo tawaabicda la dhihi jiray, waxay dhahaa minhaajku waa afar rubac iyo tawaabic. afarta rubac, mid waa cibaadaad, midna waa buyuuc, midna waa nikaax, midna waa jinaayaad. markaad buyuuc dhammayso, qismu nikaaxna aadan gaarin baa tawaabic baa ku jirto oo la yidhaahdo hibada laysa siiyo, usaayaadka oo dhaxalka la xiriira, inahaas iyo wax lamida waa xiriir dhaqaale iyo dhaqaale isweydaarsi, laakiin aan ganacsi iyo wax kala gadasho ahayn. nin wax kugu ammaanaystay, nin wax kaa iska siiyey, xoolo waqaf loo bixiyey, qof dhintay oo xoolihiisi lala wareegayo oo la dhaxlayo, waqayriha min almucaamalaati bay soo gelay. waxaa kaloo mucaamalaadka soo gelaya xiriirka dadka dhex maraya abwaab aan buyuuc ahayn laakiin maalka la xiriirta. abwaabta waxaa ka mid a kitaabulxajri, qofka xoolaha aan lagu aamini karin oo laga mamnuuco, waxma gedi kartid waxna ma soo gadan kartid la yidhaahdo. waxaa soo gelaya fuqahada shaaficiyadu qayb aynan buyuuc u aqoonin oo kitaabulijaarati ah, qismiga ijaaraadkaa soo gelaya iyo waxyaabaha lamidka ah. calaa kulli xaal, xiriirka dadka dhex mara ama beec iyo ganacsi ha noqdo ama waxisasiin iyo waxisu dhiibasho ha noqdo ama maal la waqfaya mid la kala dhexlaya ha noqdee, wax allaalay wixii mucaamalaad maal iyo xoolo ku saabsan dadka bini aadamka nolol ku dhex maray ama dad geeriyooday laga dhexlayo buu halkan kaga hadlayaa mualifku raximahu llahu tacaala. haddaba beeca marka laga hadlaya asal ahaan mualifku, maadaama kitaabku mukhtasaru yahay, aada buu usoo gaabiyey, laakiin waxaan jeclahay inaan ku baraarujiyo dadku, maadaama noloshu ay lafdhabar tahay, dadkiina wax isweydaarsiga aan laga maarmin, qof kastoo beec iyo ganacsi iyo suuq inuu gala doonaya waxaa waajib ku ah inuu barto beecu waxa uu ku asaxaa asaas ahaan iyo beeca waxa xaraamta ee ku xaraamtinimooba. qof kastoo suuqa galaya fardu cayn weeye, qofkii ka taga ee gogobood fala isagoo baran karana wuu ku dambaabayaa. innagu suuqa marka la galayo nin walba waxbuu iska wadaa, dhexda markuu joogo wuxuu ogaadaa muddo wuxuu ku soo dhaqmay inaan waxba ka jirin. soomaalida xawaaladaha samaysa 98 raqaar wada hadalay baa waxaan ku ri nimayo, markaad samaynaysaan shirkadaha ma markaad samaysaan baad horta diinta u bandhigtaan, mid intaa iska tabaqsataan oo iska socotaanba maalinba meeshii qaylo ka yartaa dabdami samaysaan, yani meeshii qaylo ka soo baxdaan dabdami samaynaan wadaadadaydeenaa. waxaa laga yaabaa waxaad wadaadad u deedeyeyso waxyaabo badan baad ku salaysay, furuuc badan buu yeeshay, wax badan baad ku dhistay, meelo badan buu lugaha la galay. inta aanu intaa faafinaysan gelin baa habboon inaad ogaato xukunka sharciga. marka dadkiina suuqleydaa gaar ahaan mucaamalaadka iyo buyuucdan aada gelaysaan asaaskeeda barta, oo wixii lagama maarmaana asaasa barta, oo waxyaabaha beeca jebiya ee waaweyn ama buyuucda inta waaweyn ee xaraamta ah barta oo ogaada. maalin kasta labaa ku iman oo waxbaa la kala ganacsan waxna kama jiraan, meel dhaxaa la marayaa, meel laga noqda lama joogo. wuxuu ku leeyahy sheekhu, maxaan sameeyaa anu ma garanaynino, intaasaan sameeyo halkaasaan marayaayo meel aan ka noqdo ma joogo. maaha qofka muslimka ah inuu halkaa isgaarsiiyo, buyuucdan oo xaraam la galana
waa qadiyad abwaabta qaarkeedaan mari doono khatarta iyo culayska dembi ay leedahay. Qofku waa inuu naar u galbada dhaxashii karta wey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi ayumaa laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi, hilib kasta iyo kobac kastaoo jirkaaga gala oo asaaskiisu waxaad kuwa ka dhashay uu xaaraan yahay, allaagtiisa waxa uu muto waa uu naar in lagaaga gooyo wey. saa darteed nabigeena cise mar kale waa kii sheegay waxaa laga yaabaa maantoo dhan inaad allabarido laakiin lagaaga aqbali waayo suuqa aad ku jirto iyo waxaad ka shaqaynaysoo xaraama. wamatcamuhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun waqudiya bilxaraami faana yustajaabu lah. marka mashaakilka badan ayna haystaay waxaa qayb ka ah innagoon xalaashii iyo xaraamtii kala soocin baa ka ah. saa darteed baabkan wax koobkooban baan mari doonaa qismulbuyuuc, laakiin mucaamalaadka aada gelaysaan inaad ogaataan xukumkoodu waajib wey, qaybna barashadu asaas weeyo. inta muhimka inaad barataan waa waajib caynaya nin kastoo gelaya, inna waa marka aad gelaysa beecaas wax cusuba dib u yahay ama wax daba dheer yahay inaad dib war shariicadii iyo diinta u raadisoo tiraada diintu waxan maxay ka qabtaa. wadaadaduna waxay ka nasanayaan wax badan oo ah gartan iyo maxkamadahan laysu haysta dhaqaalehee la furfuri laa yahay waa un xaaraan iyo facil qalloocsanaayo fogaaday wey. waxaad ka qabataad mararka qaarkood garan waay hal mida marka la yidhaahdo xaraam in la sheego ba waxaa 200 oo qadiyadood baa ka dhalanaysa oo mid walba gaar inaad u gashood xalisa ay tahay, sababtoo marka hore wax baatil asaaska looga dhigay wixii oo dhan hal mar marka isla dumo qoortaa laisla wada geli. shariicadan axkaamta waxaa loo jideeyey inaad marka koowaad xalaal cunto, marka kadaba labaad isxagxagashada iyo isqabqabshadana la yareeyo shuruuduhu say u kala caddaadaan. kadib mualifku wuxuu yihi albuyuucu beeca ma tacriifin, waa beecu wax isweydaarsi wey. qaacidada shariicaduna waa wax isweydaarsi shuruuddiisii marka la helo rido iyo raalli ahaansho ku saabsan, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, inuu ganacsiyo wax isweydaarsi raalli noqosho ku salaysan yahay maahane. iyo xadiidka nabigu yihi inama albaycu can taraadin, beec inuu mashruuc yahay oo uu bannaan yahay oo waxda kitaabka iyo sunnaduba ay sheegeen muslimiintuna ku ijmaacaan oo ku dhaqmaan. saa darteed albuyuucu beecyada wax la kala iibsadaayey salaatatu ashyaa saddex arrimood wey, saddex qaybood wey, saddex buu u dhacaa kala iibsiga marka wax la isweydaarsanayo. midka koowaad baycu caynin, inaad wax cayn iyo daato leh oo muuqda gadayso la kala iibsanayo, mushaahadatin la arka oo loo jeedo fajaa'izun beecaasi waa bannaan yahay haddii aan shuruudda kale wax ka soo noqon wey. waxa koowaad eed gadayso waa wax muuqdo meesha yaalla oo ninkii gadanayay uu arko oo uu iska fiirin karo oo uu garanayo waa kan la yidhi, kaas guud ahaan waa la kala gadan karaa, laakiin shuruuddu waa lama huraan marka la gaaro. qaybta labaad waa baycu shayin waxba in la iibiyo mawsuufin la tilmaamay oo fi dhimmati qofka dushiisa lagu leeyahay, wax go-aan oo farta lagu fiiqay ma aha, wax meesha joogana ma aha, laakiin waa tilmaam baad iibsatay, wax daata iyo cayn lamaadan iibsanin. wax kastoo tilmaantaa lehna toogadaadii iyo dantaadii wuu gudaa. fajaa'izun waa bannaan yahay isaguna idaa wujidat isifatu tilmaantii haddii la helo calaa maa wusifa bihi sidii lagu tilmaamay. wa baycu caynin shay daata leh in la gadayo qaa'ibatin maqan oo goobta aan joogin lam tushaahad aan la arag lana tilmaamin baa ku jirta halkaas, falaa yajuusu ma bannaana. halkan maalifku saddexda qaybood ee uu ka dhigay culimmada intooda kale waxay u qaybiyaan marka hore beyca 2 qaybood, laakiin fuqahada shaaficiyada waxaanay qabin inuu qaybta labaad ay fuqahada kala tiriyaan uu beec yahay. waxay u qaybiyaan fuqahada badankood haddana waaqica muslimiinta iyo buyuucdooda iyo ganacsigoodu ku salaysan yahay in waxa la kala iibsaday uu 2 yahay. waxaa la yidhaahdaa baycu caynin acyaanin iyo baycu manfacatin.
in manfaco la iibinayo iyo cayn daatadeed in lagaa iibinayo. manfacada la iibinayay asal waxaa waa baabulijaara, waxaa la kiraysto guri baa degtay, guriga lagaama iibine, manfacadii inaad intifaacsataa lagaa iibeeyey ama si kale u dhigoo lagaa kireeyey. kirada sideeduba iyo ijaarku waa baycuulmanaafic. gaari baa lagaa kireeyey ood raacday, baskii baad raacday, taksi baad raacday, diyaarad baad raacday, dooriyo marka baad raacday, tareen baad raacday, kursigaa ilaa meel heblaad karaysatay, kursigaa adigaa iskale, cid kale ilaa meel hebla taariikhdaa kaagama fariisan karto. waa manfaco aad milkiday ood maalkaagii ku iibsatay wey. taasi waa qaybta baycuulmanaafico. hadda nolosheenna guryahan degannahay baa ka mida, huteelada la degayaa ka mida, gawaarida iyo diyaaradaha la raacayaa ka mida, waxyaaba aada u tira badan baa ka mida. hadda nolosheenna qaybaa ku cusub ijaaratulmanaafic waxa la yidhaahdo, ama manaaficdii ay u bedelaan ijaaratulkhadamaati, in la iibiyo, in waxbarasho la iibiyo, waxbarashadii intaad dhigata lacagta lagaa qaadayay inta lasoo gatay in lagaa sii iibiyo, isbitaalkaad tegaysay in laga soo iibsaday isbitaalkii waxay ku daweyn lahaayeen iyo baaritaanka noocaasa kharashkii lacag lagu saarto lagaa sii iibiyo. waxaa isku mid ah hoteelka ninkaa leeyahay, haddii anigu aan dhinac iyo 10 qol qabsado oon dadka cusub ee imanaya ka sii kireeyo, anna manfaca la iga iibiyey, anna manfacan sii iibinayaa. jaamacaddan 30 arday ay qaadanaysay kharashkaa u baahnayd, haddaan 30 aan u boos ka qaatoon hadhow ardadii ka sii iibiyo oo time dheer ku siiyana, waa nooc ijaaratulkhadamaat ama baycuulmanaafic la yidhaahdo. waa masaa'il isu dhow wey, iyadoo kolba wajira ijaarat, waxaan wajira inaan idhaahdo baycuulmanaafici siyaabo badan iyo wejiyo badan buu ku yimaadaa. zaman kastoo la joogaba qaab buu u dhacaa. keliya qawaacid iyo dawaabit iyo shuruud shariicada ay dejisay oo guud baa in la ilaaliyo la rabaa, laakiin manaafic cusub baa soo bixi karta. saa darteed qofka manfaco waa laga iibin karaa, waa nooca koowaad ee beyca. baycuulmanaafic markay noqoto, marka uu ka shuruud sahlan yahay, markay baycuulacyaan noqoto oo waxaa la saalo ogol yahay oo la tasaamuxayaa, wax badan oo manaafica oo loola dhaqmaynin sida loola dhaqmaya beeca caynta. manfacada aad iibinaysay gurigaagan ee qofka ka kiraysay, kirada kaa qaadatay bisha kowdeedii, bisha ilaa 30-keedii lacagtii waad ka qaadatay, manfacadu waxaad milkidood bixinaysa ma aha, laakiin maalinba maalinteedu isagana manfacadii helayaa oo qaadanayaa. waxaa laga soo reebayaa qaacidadiida walaa tabic maa laysa cindaka ahayd, waxaadan hayn baad gadaysaa. inuu ninku noolaan doona war looma hayo, in gurigu sii dhisnaan doona war looma hayo, madabbaa qabsan doona, dagaal intuu dhaco madfac ku habsan doona, dhulgariir baa dumin doona, madaadad baa ku dhufan doona, lama yaqaan. baycuulmanaafic markay noqoto, marka shuruudda shardiga aasaasiga ee beeca cayaanta ah ee walaa tabic maa laa tamliku, waxaadan lahayn hagadin ah, waa takfiif. takfiif baa ku imanaya, waa la fududaynayaa. istixqaaq waa shardiya inaad xaq u leedahay manfacadan adu inaad ofsato, sida ay ku imanaysana aad u qaadato. halkii la dhihi jiray cayaanta marka la galo waxaadan milki u lahayn hagadin. calaa kulli xaal, baabulijaaraad baan ugu tegi doonaa qaybo ka mid ah. qaybta koowaadi waa baycuulmanaafic, qaybta labaadi manfacaduna waa maal. gurigaaga inaad degitaankiisa xaq u leedahay waa maal. hadda waxaa maalkii ku soo biiray buugga aad qortay, daabacaadiisa idan la'aantaa lama samayn karo, waayo in la daabaco oo daabacaadaa lacag laga helo dadkii akhrisanaya manfacadii laga iibiyaay waa maal adigu aada leedahay. saas darteed manaaficda sharcan xuquuqdeedu waxay u dhigantaa sidii maalkii acyaanta ahaa ee gurigii iyo gaarigii ee lahayd bay u dhigantaa. saas darteed manaaficdu waa qaybta labaysa acyaanta ee amwaashi iyo hantida qofku uu leeyahay. manfacadaas haddaba mudashadeeda isagu uu leeyahay is iibinayo waa maalkiisii oo uu iibin karaa bishuruutihi. qaybta labaadi
waa baycu lacyaani, shay cayn iyo daataa inaad gadato. shayga caynta iyo daatada ahaa shaaficiyadu waxay ka dhigeen halkan saddex qaybood oo beeci baycu lacyaankii bay saddex ka dhigeen, laba banaan iyo laba midaan banaanayn. labada banaan, midda koowaad baycu caynin mushaahadatin. asaaska halkan waxaa muhim inaad ogaato qaacidada sharcigu, waxaa xaraama baycu lgarar, beec kastoo wuxuu yahay aan la garanaynin. beecu lgarar oo dhan waxaa soo kulmiya baycu ljahaala weeye, beec aan la garanaynin waxa la kala gatay ama uunan caddayn waxa la kala gatay lama ogola. qararka iyo jahaaladu haddaba mar waxay geli kartaa waxa la kala gadanaya muxuu yahay. haddaad tidhahda neef lo aan kaa gaday, lama ogola. neef lo oo shantan ka mid aan kaa gadayna lama ogola. hadhow ka uxun baad soo qaban, isna ka u fiican buu qabsan, inaa isdagaashaan soo ma. shuruudda jahaalada loo diidayna waa halka muranka iyo isqabqabsigu ka dhasha weeye. qof walba rabitaankooda, haddaan shuruudda kala gadashada marka hore la kala qeexin, ninba meel buu ku dhegayaa oo qabsanayaa. haddaad tidhahda shantaan neef mid ka mid aan kaa gaday oo waayahay yidhahdo lacag ku siiyey, isaga qalbiga wuxuu ku hayaa ka u fiican, adna qalbiga waxaad ku haysaa ka u xun. hadha waa in laydin kala qabqabtaa. saa darteed wax kasta oo jahaalo ah caynta la kala gadanaya haddii ay gasho wixii la garanayni aada iibsanaysay beecaasi ma bannaana. inaan laga iibsanaan la garanaynin waxaa keentay inuusan jirinba. ilmahan dhalan baad gadanaya isaga caloosha ku jira, neefkan ilmuhu dhali doona iga gad. ama qadarkiibaan la garanaynin uu noqon lahaa, ama sifadiisiibaan la garanaynin. waxaan la gadanaya waa in la yaqaana. waxaa kaloo sidoo kale sharti oo jahaalad iyo qarar aan la ogolayn, waxaad ku iibsanaysana waa in la yaqaana. gaarigan aad iga gadatay imisaad iga siisa waa in la yaqaana. gaarigan waan kaa gatay, lacag baan kaa siiyey, waa yahay waan aqbalay lama ogola. lacag imisaa shilin baan u jeeday iyo malyan baan u jeeday, berriin laydin kala qabqabta maaha. waxaa leedahay beeca maa saxan, hadda gaarigaaga baad leedahay. horta gaarigii haddaad isla cayinteen lacagtana isla gooyay, ama hadda kala qaatama dib isugu yeesha. saa darteed jahaalad iyo qararku waa inuusan gelin waxa la yidhaahdo albabiic, waxa la kala iibsanayo oo laba qaybood aho, athamanu waalmuthamanu, lacagtii iyo waxa lacagta lagu iibsanayo. waxaa kaloon la ogolayn hadday sifo iyo tilmaan tahay, tilmaanta inay jahaalo ku jirto. haddaad waxii tilmaamaysa waa yagadi kartaa dhar sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa aan kuu keeni. qadiyada waa qaybta labaad ee uu yidhi wabaycu shayin mawsuufin fi dimmati fajaa'izun waa baycu salam. baycu salamkii hadda suwar badan oo waxyaabo badan kaga duwan buu yeeshay. baycu salamka waagi hore wuxuu ahaa alaab baad iga rabtaa, meeshaan ka keeni shaqadaada maaha, sidaa ku keenina hawl kuu taalla maaha, lacag alaab intaa leeg oo qibnooceedu tilmaamaheedu intaa iyo intaa iyo intaa iyo sidaa iyo sidaa tahay, oo taariikh hebla aan kuu keenayo, meel heblana aan kuugu keenayo, lacag intaana ay tahay baad lacagtii horumarin. ani alaabteed iga rabtaa, amaan waan warshadda lahaado, amaan warshad ka soo qaado, ama beer ha noqoto anu aan beerto, ama kuwii beeray aan ka soo gado, hawladiga kuu taalla maaha. keliya waqtigii markii la gaaro baad wixii iga rabtaa. markaan wixii kuu keenana waa in shuruuddii tilmaantii aan isku ogeyn laga helaa. idaa wujidat isifatu, haddii la helaa tilmaantii calaa maa wusifa bihi, sidii loo tilmaamay. hadda siyaabo badan bay yeelatay. guri baa laga gadayaa qofka, guri intaasoo dabaqa, intaasoo qola kor iyo hoosa, intaasa intaasa, saasa saasa saasa, dhulka cabirkiisu intaa yahay baan kaa gaday. waa qaybtii baycu salam wey. waxay isu bedeshay kontraktiyada la qaadanayo. guri baad dhisaysaa, mashruuc baad fulinaysaa, mashruuc sidaa iyo sidaa qaabka iyo qaabka loo fulin, saa iyo saa loo sameey, guri saa naqshadan saa loo dhisi, intaa waxaa la geli, waxay waxaa la geli baan kuula heshiiyey. muqaawalaadka waxay carabi ku yidhaahdaan wey. waxaa soo baxay oo kale beecan warshadaha, kan oo kale baycu maa laysa cindahu, isna waa la ogolyahay. waxaanan lahayn baad gadaysaa. warshaddu waxay gadaysaa waxaanay samayn,
waxay leedahay order baad geysanaysaa, waxoogay deposit baa lagaa qaadayaa, kaba intaa ah oo intaasoo nambara oo intaasoo nambara oo sidaasoo sidaasa ii samee. warshadu waxay kaa gadaysa weli mayna samaynin, waa cuquudan hadda istisnaaca yidhahdaan labadiisa qaybood, midka basiidka iyo midka mutawaasiga, mar bay u baahan tahay in laga hadlo. Hadda islaamic bankinkuna aada bay ugu shaqeeyaan arrinta salamka iyo beecu sifada, qaar ahaan qaybtiisa istisnaaca la yidhaahdo. qaybahaasina mar walba suwar cusub bay yeeshaan oo mar walba qaabab cusub bay noloshu keentaa iyo duruufteedu, sidabana qaabka wax loo kala iibsanayo iyo qaabka wax loo dhigayo hadba zamanka iyo baahida iyo darafkeeda baa wax badan ka bedela, wax badanna saameyn ku leh. markastana culummadu xilligan bay la socdaan isbeddelka ku yimid, intee leeg buu shariicada waafaqsan yahay, intee leeg buu shariicada khilaafsan yahay. kala baycu sifa la yidhaahdaayo, wax caynna maadaan gadanin, laakiin waxaad gadatay aakhirka cayn buu isu bedeli doonaa. wuxuu beycul acyaar oga mid noqday, aniga dharka tilmaanta leheed iga gaday, aakhirkiisa marka adii keenta cayn baan gatay yeelan doonaa. marka beycul acyaan bay ka mid tahay, laakiin cayn muuqata maahe, waa midaad aniga igu leedahay baan kaa iibinayaa. labadaa waxaan hayn wax jaan jooginoon la arkin, tilmaan hadhow lagu gartana aan lahayn, waa waxaan la garanayn iga gasooma. waa baycu caynin, cayn baad gaday, shay baad gatay, daatalaho jira kow qaa'ibatin, goobta way ka maqan tahay, lam tushaahad lama arag, neeflo oo xeradayda ku jiraan kaa gaday. wallahi niyo ii iibso maanta suuqu jiraay wuu iman doonaa, kaa beeciisu ma asaxayaa, falaa yajuusu ma banaana. waxaad ka gaday waa neef mucayan oo hebel ah, ama gaari hebel oo taarikadiisu intaa tahay. gariga taarikadiisa markaad qorto laba ma noqon kara, hal mid buu noqdaa, laba gaarina isku taarika ma yeeshaan. marka gaariga saa weeye, noocaa weeye, noocaa weeye, taarikadiisu waa intaa, beeca weli ma asixin ilaa ninkii uu arko. waayo wax sifadii lahood, sifadii meel aad uga keentaba wuu keenina maaha. anada gaarigan kaa gaday waa kan baad iyo hadhow taarikadiisu kuma sheegin, wax caynaad ka gaday, ayntii muunan arag, iyadii ma arag. waxay yidhahdeen aragtidu haddaba waa laba qaybood, aragti sheegay isaga laftiisii la arkay iyo aragti wax lamida la arkay. waxyaabaha isku midka ah hal mid aragtidii baa ku filan, bunta dhara weeye, gawaari isku moodeela weeye, kan weeye, kan weeye, kan weeye, hal mid haddii aad aragto ku filan aragtida inta kale, hadda wixii ceeb soo baxana haddii ninkii lahaabaa iska leh, ceebi waa ninkeed. saa darteed halkan beeca noocana fuqahada shaaficiyadu waxay yidhaahdeen ma asixin, waayo shay majhuulaa la gaday, nabiguna nahaa can bayci lgarar waa diiday. haddaan sidaa ku daynana hadhow muray isqabqabsi baa dhici, ninkana lacagtiisii tagtay, gaarigana siduu rabay noqon waa, mid kale oo sifadii lehna looguma maqna. saa darteed beeca waxba kama jiro. fuqahada kalena waxay yidhahdeen jamhuurtoodu beecu waa asixi maca alkhiyaari, oo qofku khiyaaru ru'ya buu yeelan, marka uu aartii timaado buu isha saari, wuxuuna shabahaa baycii mawsuufka ahaa la tilmaamay buu dhinaca ka shabahaa. markaad aragto haddii uu ku qanciyana beeci sidii okay baad dhihi, haddaad tidhahdo warkani ma qanciyana, de xoolahani waa xaqu leedahay celis weyn, waxay waa in lagu soo celiyaa sidii baycii salamka iyo mawsuufka ahaa. wayasixu waxaa asaxaya halkaa muallifku aqsaamtii beyca buu galaye, shuruudii iyo arkaantii midna kama hadlin. arkaanta baycu cinda jamhuuri lfuqahaa, gaar ahaan fuqahadeena shaaficiyadu markay soo ururiyaan waxay yidhahdaan waa saddex. cid wax kala gadanaysa waa in la helaa, wax la kala gadanayana waa inuu jiraa oo laysweydaarsanayo, eray iyo waar kala gadasho heshiisna waa inuu dhex maraa. saddexdaa arrimood asaaska waa in la helaa. waxa kala gadanaya waa laba qaybood, nin wax iibsanaya iyo nin laga iibsanayo, waa albaayicu waalmushtari, alcaaqidaani wey. iyagu shuruud gaaray leeyihiino inuu baaliq yahay, inuu caaqil yahay, inuu yahay qof xor ah,
inuu khiyaarkii ku gadayoo la qasbaynin. shuruud bay leedahay, shuruudda qaarkeedna midba waxbaa laga soo reebaa. waxaa la kala gadanayana isna waa laba qaybood, athaman walmuthaman ama mabiicda la yidhaahdo. waxaa la iibsanayee labada dhinacay isweydaarsanayaan, midna waa alaab midna waa lacag. midba meelunbuu u taagan yahay baayic iyo mushtari, mid walba waxa uu wato waxaa layskala iibsanayana shuruud buu leeyahay. ta kalena waa siiqadii iyo ereygiiyo beecu waa raalli noqosho, laakiin qalbigii lama ogaan karo. qofku ereygiisaa la qabanayaa, astaan haddaynan muuqanin qofkii in la qasbaya ah, waan kaa iibiyey, waan kaa iibsaday, iga iibi, waan kaa iibiyey. hadda labada nin kii doonaya la horeeya waxay ijaabka iyo qabuulka yidhaahdaan, ama kutubta fiqiga siiqada aada ugu tegaysaan iyadoo la yidhaahdo. siiqaduna shuruud bay leedahay. halkaa kadib fuqahada shaaficiyadu maadaama siiqada rukna ay ka dhigeen, beeciyoon la wada hadlin, curfan ma noqon kartaa siiqadii oo ma lagu kala gadan karaa? masale ka dhalato beeculmucaataat la yidhaahdo wey, alaabta ay si intaad tiraahda waxaa ku qoran lacagta halkaa u saarto, aada iska baxda waan kaa iibsaday igabi midna adoon dhihin, lacagtana miiska saar, alaabtana qaada, iska sii bax. kaar safaricom oo kun shilina la bax, kunkan shilina miiska saar, idinkoo waxbaba idin dhex marin qofkii, adday ridda ka sii bax, beeca ma asaxa. oo masalada siiqadu ilaa intee leeg bay rukni tahay, masale ka farcanto ku salaysan wey. marka shaaficiyada agteedu ma banaana, wafii qowlin ilaa fi shay alxaqiiri, waxa yar yarka ah bay qowl ku soo reebeen. wuxuu yidhi wayasixu, waxaa asaxaya baycu kulli daahirin, wax kastoo daahira in la gado, muntafacin bihi, lagu intifaacayo, mamluukin, qofku isagu leeyahay. saddexdaa sharti baa waxaa la gadaya laga rabaa. asal ahaan waxaad ka ganacsanayso horta waa inuu daahir yahay, ama haddii uu nijaasoobay la daahirin karo, sidii marakaadi ku duushay oo kaleetii oo la dhaqi karo, dhib ma laha. halka waxaa la diidan yahay waxaan daahir ahayn. asalka loo diidayna waxay yidhaahdeen nabiga xadiidkii jaabir radi allahu canhu waardaahu wuxuu ku yidhi ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey beeca alkhamri waalmaytati waalkhinziiri waalasnaami. khamriga waa la xaaraantinimeeyey in la gado, bakhtiga in la kala gatana waa la xaaraantinimeeyey, doofaarka in la kala gato la kala iibsadana waa la xaaraantinimeeyey, asnaamta in la kala gatana waa la xaaraantinimeeyey. waxaa kaloo nusuustu wax badan bay xaaraantinimeysay. kuwaas waxay yidhahdeen fuqahada shaaficiyada iyo madhabkooda, bakhtigu waa nijaas, doofaarkuna waa nijaas, iyagu waxay yidhahdeen khamriguna waa nijaas. saddexdaa waxaa loo xaaraantinimeeyey linajaasatiha, waxaan uga qiyaasanay wax kasta oo nijaas. halkaana waxaan ka garanay waxa la gadayo inuu daahir yahay ama tahaaro aqbali karo. waxyaabuhuunaas laba qaybood weeye. wax asal nijaasu ah kaadi ma la iibin karaa, saxarada ma la iibin karaa? ilan saxaradii maanta beeraha lagu waraabinayaa, in la iibiyo ma bannaan tahay? haddaynu cindalfuqahaa shaaficiya ku salayno, xoolo xaarkoodu waa nijaasaan idhaahna iyo kaadidooda, ma loo iibsan karaa beeraha in lagu bacrimiyo? beec ma galaan, mise siismo un weeye? waxay leheen maya, beec ma galaan. yaxrumu cala albaayici waalmushtari, waayo waxaan aad ka faa'iidaysaad gadaysa xaaraan wey. qoladii waa daahir tiri, iyagu beeceeda way bannayn. waxyaabaha saas oo kaleetaa in la gado ma bannaana, inaad iibiso ma bannaana, inaad soo iibsatana ma bannaana. saa darteed shaygu hadduu najis asal u yahay, waxaa jira waxaan asal nijaasa u ahay, laakiin hadduu nijaasooba aan la daahirin karin. waxyaabaha nijaasooba waa laba qaybood, qaybna waa la daahirin karaa. haraggii nijaasoobee neefkaa bakhtiyey dartii waa la magdina ugu daahir noqon, maradii kaadidu ku duushay waa la dhaqiyo way daahir noqon. laakiin waxaa nijaadu nijaasooba daahir noqonayn baa jira. saliiddii iyo subaggii yaraa ay yiilay bay kaadi ku duushay, see u dhaqay adugu waa kan, see saliidda u dhaqay. waxyaabaha saas oo kaleetaa waxaaba asal ahaan nijaasta waa, ama hadday nijaasoobaan aan la daahirin karin lama gadi karo. muntafacin bihi,
ganacsigu sidiisaba waa maal la isweydaarsanayo, waxaanaad gadanaysa waa wax manfacale inuu yahay. manfacadu waa manfaco sharcigu ogol yahay inuu leeyahay. waxaa u deliilaya annagu markuu xaraatinimay bayca alasnaami, asnaamta in la iibiyo waa shirki iyo shar iyo mafsado wey, haddii la kala iibsadana hasii socoto wey, saa darteed ma banaana. asnaamtii haddaan la gadin la yidhi boombalayaashii iyo kuwii artiska ahaa ee meelahan sawirada dadka haya iyo gerigii iyo maroodigii iyo libaaxa la dhiganayo iyo waxoo dhan raaci, ilaa mastusniya wixii lasoo reebay oo la lacbul atfaal la yidhaha, caruurtu waxay ku ciyaaraan oo kaleeta, kuwa iyaga waa loogelaya xayawaanaadka yaryarkaa ee caruurtu ku ciyaarayaan. waxaa kaloo nabigu uu xaraantinimeeyey aalaati lahwi, alaabta ciyaarta, waxaan muusikada iyo kabarnadan iyo waxyaabahooda dhan waa xaaraan. ninkii burburiyana ee ku tuntana waxba shirin laguma laha sharcan. haddii sharci maxkamad sharci lagu soo taago oo alaab ciyaar loogu talagalay oo 1 milyan oo dollar burburisay, iridaa ka bax firii baa tahay baa lagu dhihi, waxba laguma laha, waayo maal maaha sharcan muctabara. sadata shaygani manfaco sharcigu ogol yahay waa inuu leeyahay. halkaa fuqahadu waxay yidhaahdeen maxaa looga jeedaa waxyaabaha la ogolay muxuu yahay? laba wax, laba qaybood wey. qayb aslanba sharcigaa diiday in la xaraantinimeeyo, in manfacadeeda baa sharcan la ogolay, sida qalabkan ciyaarta oo kaleeto, kubadahan ka beec mushtara lama ogola yidhaahdeen, qalabkan muusikadan ka beec mushtara lama ogola, waxyaabaha ciyaaraha alaabulahwiga muxaramada kutub bay ka qoreen culimmada raxmatullaahi calayh, kuwa waa baab. qaybna waaba mafsada waxaa lamid a qaybta iyagu mafsadada iyo dararka ah, ka ganacsiga masaska iyo hangaralahan ka ganacsadoon soo qabanoon gadan iyo way hangaralo manfacaduu leeyahay mask, waxaa hilibkiisa lama cuni karo. manfaco sharci oo loogolyahay waa madaro, hadduu ku qaninana bas wey dadka wuu layni. waxyaabahaasoo kale lagama ganacsan karo, shabeel baan ka ganacsanayo, libaaxaan ka ganacsanayo, dhurwaa iyo waraabaan ka ganacsanayo, baasha dawacaan ka ganacsanayo, waxaasoo dhan manfaco